kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal meel kasto joogtaan ku soo dhawaada warkii TV-ga Universal oo idiga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxa idin la socodsiin doona hadii Allah awood dalay anigu Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen ah qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu ahayna waxa kamid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug halkaas oo la filayo inuu wada hadal uga furmo labada dhinac ee Galmudug iyo waliba Puntland oo ku dhawaad muddo bil ah ay dagaal ku dhaxmareeyay magaalada Galkacyo isla magaaladaasi Galkacyo waxa gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaana isagu sheegay inuu yimid Galkacyo xalinta colaada magaalada Galkacyo guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa waxay ugu baaqeen dadka degan gobolada galbeedka Soomaaliland inay ka qayb qaataan taakulaynta abaarta baahsan ee ku dhufatay gobolada galbariga Soomaaliland qodobada wararka dibadda daawada aad ugu haynaa waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dhawaan loo doortay dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa tan iyo intii la doortay meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Mareykanka waxaa ka soconaya mudaharaadyo lagaga soo horjeedo daawada intaasi waa qodobadeedii warka qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsanba ku soo dhawaada kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas iyo wafdi hoggaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug halkaas oo la filayo inuu wada hadal uga furmo labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland oo ku dhawaad muddo bil ah uu dagaal ku dhaxmareeyay magaalada Galkacyo faahfaahinta warkani waxaa magaalada Galkacyo nooga soo diray wariyahayaga Saciid Cabdullaahi Nadaara kulan looga hadli doono dejinta xiisadda u dhaxaysa Puntland iyo Galmudug ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo 7 bisha November khadka taleefanka ku wada hadlay ayaa ku heshiiyay inay ku kulmaan Galkacyo mas-uuliyiinka socota dawladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyada dalka ka jira iyo beesha caalamka ayaa la sheegay inay goob joog ahaan doonaan kulankooda dadkii ka qaxay dagaaladii dhacay ayaa ku dhibaataysa duleedka magaalada waxaana natiijo wanaagsan ay ka rajaynayaan kulankan madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo soo gaaray magaalada Galkacyo ayaa sheegay inay u yimaadeen sidii xal looga gaari lahaa xiisadda taagan madaxweynaha Puntland Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in bulshada u baahan tahay nabad iyo horumar loona baahan yahay in laga gudbo colaadda ujeedada u waraaneed waxa weeye oo filayno madax kalena inay timaado ama ha noqdaan dowlad goboleed ama noqdaan madaxdii federaalka qaarkeed la suubaariyana waxa weeye in dhibtan soo laalaabanaysay aan isku dayno inaanu xal waara laga gaaro dadku waxay u baahan yihiin nabadgelyo waxay u baahan yihiin horumar waxay u baahan yihiin noloshooda inay si nabadgelyo ku maaraystaan dadku inay nabad ku seexdaan nabad ku soo toosaan dowladnimada aasaaskeeda weeye arrintaa u muhiimsan u nimid taa weeye ilaa waxaan rajaynaynaa inuu nagu guulooyo arrintaa iyada ah madaxweynaha Puntland Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas ayaa dhinaca kale sheegay in abaaro daran ay jiraan waxauna ku baaqay in loo gurmado dadka ay saameeyeen waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland gaar ahaan ama ha noqoto qurbajoog ama ha noqoto ganacsato ama ha noqoto culumo in dadkan abaartu ay saameysay ee dhibtooday inay u gurmadaan inay u istaagaan in annagu ka xukuumad ahaan laftiga iyagu aanu hawshaas insha allah waxaan rajaynaynaa in wixii aanu ka qaban karno ka qabanno ama ha noqoto dadkaasi in la gaarsiiyo biyo iyo wixii kalo awoodaho dhaqaale ama cunto ha noqoto madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa 2 bishii December ee sanadkii tagay 2015 ka heshiiyay dagaal ka dhacay magaalada Galkacyo iyo xarunta gobolka Mudug Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa 2 bishii December ee sanadkii tagay 2015 ku heshiiyay qodobo ay ka mid ahaayeen in xabadda la joojiyo in ciidamada la kala qaado iyo in la qabto guddi wada xaajood muddo bil ka yar ayaa ka dhiman inuu sanad jirsado heshiiskii madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ay gaareen 2 bishii December ee sanadkii tagay 2015 Sheikh Cabdullaahi Kulmiye Nadaara Universal TV Galkacyo
وفدي هو قامين يا مدحونها دولة جبريد كجلمدوق عبد الكريم حسين جوليد يا واحد قارين مقالة داسي قال كعيو وحانو شجع عبد الكريم حسين جوليد إنه هو يمي قال كعيو سيد ودميه أما بروح اللي يو علاه دكتها قارين مقالة دا قال كعيو وركني واحد مقالة دا قال كعيو نقص ودرته وريها يجا فردوس محمود سهل مدحونها جلمدوق عبد الكريم حسين جوليد يا وفدي هو قامين يا يا ما أنت قلن كذن بس هو قاري gudaha magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug wafdiga madaxweynaha Galmudug Cabdikareen Xuseen Guuleed oo safarkiisu ahaa dhanka dhulka ayaa waxa duuleedka magaalada Galkacyo ku soo dhaweeyay masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Galkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dhanka kale waxa safarka madaxweynaha Galmudug ku helinayay wafdi ka socda golaha abwaaninta Soomaaliyeed oo isku jira abwaano aqoon yahan iyo odayaal kuwaasi oo u yimid magaalada Galkacyo inay heshiis nabadeed dhex dhigaan dhinacyada isku haya gudaha magaalada Galkacyo abwaan xirsuduux ayaa ugu horeen u mahadceliyay dadka halkaas ku soo dhaweeyay wuxuuna sheegay in galmudug dhankooda ay si wanaagsan u soo dhaweysay dhanka maamulka Puntland ay ka rajaynayaan sidoo kale madaxweynaha galmudug Cabdikariin Guuleed aan hor dhignay toddoba qodob oo aan muxuu ahaa saldhig u ahaa barnaamijka nabadda ee aan wadno annaga iyo aqoonyahanada iyo odayaasha nala socda run ahaantii si shuruud la'aan ah sheeko dheer ka bacdi si shuruud la'aan ah ayuu u aqbalay madaxweynuhu wax alla wixii aan ka codsanay oo ku saabsanaa in nabadda iyo nolosha dib loo soo celiyo dhanka kale cabdiwaaxid cilmi goonjeex oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa ugu baaqay labada dhinac inay qaataan heshiiska nabadda ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabaddaasu inay noo hirgasho nabaddu waa laba dhinacday nabad bixiya nabad hela dhinac walba inuu nabad bixiyo nabadna helo intaan doonayno ilaahay ka rajaynaynaa intaa weey nabad iyadoon xabad la isku ridin haddii dad meel wada degan dhinac iska qaxo dhinaca kalena subaxa ku xigta buu qaxayaa sababta wuxuu leeyahay wuxuu la qaxay baa kugu soo rogmanaya adiga ama kugu soo socda iska da hadday xabad u dhacdo dhibaatada ka imaan karta marka ilaahay idankii waxaan u soconnaa Galkacyo nabada Galkacyo la seexdo Galkacyo aan laga qixin guud ahaan Soomaali weyn gaar ahaan reer Mudugo barakac waa ku baabane barakac waa ku baabane baqnaabaadan sidnaa bulshooy barakac waa ku baabane madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna halkaas saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay in socdaalkiisu uu la xiriiray dhammaystirka heshiiska qadka telefoonka ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay qaataan nabad uu ku tilmaamay inay tahay mid go'aankeedu u adkaa ujeedada safarkana waxay tahay in xabad joojintii la saxiixay in hirgelinteedii inaan ka dhabayno inaan dhammaanteen isugu tagno sidii Galkacyo ay samar dambe colaad iyo maaragtay gacan ka hadal dambe isuga dhici lahayn aad iyo aadan uga xunnahay waxa ka dhacay Galkacyo iyo waxa ka dhacay intaba kuma faraxsaniin mana aanan qorshayn aadaan maaragtay runtii uga tiiranyoonaynaa waxaan rajaynaynaa inay noqoto nabad waarta oo dadka reer Galkacyo meel kasta jiraanba dabcan aniga iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas xabad joojinta aan soo saxiixinay iyo heshiiska aan soo saxiixinay runtii labadanadaba waa naga dhab waxaan rajaynaynaa in dadka reer Galkacyoodna heshiiskaas labadanadaba naga dhabta ah inay qaataan nala qaataan ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala dadka Galkacyana Galkacyo weligeed meeshii ku uli doontaa cilcil ka saari kartay cilcil ka qabsan kartana ma laha taana waxaan filayaa in dadkan dhammaanteen aan wada garwaaqsannahay marka waxaa la yidhi ismuurto ay haysa halayna la yidhi go'aanka nabaduna wuxuu u baahan yahay sida go'aanka dagaalka kale weligu mararka qaar waa ka qaraar yahay waxaa la rabaa reer Galkacyo inuu diyaar garoobaan go'aan nabadeed oo qaraar inay u diyaar garoobaan la rabaa go'aankaas nabadahan u soo qaaday asagana la rabaa inay ila qaataan socdaalkan madaxweynaha Galmudug maanta uu ku yimid magaalada Galkacyo ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Puntland dhankiisa Cabdiweli Gaas uu maanta soo gaaray magaalada Galkacyo Firdowso Maxamuud Saal telefishinka Universal guddiga taakulaynta abaaraha gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa waxay ugu baaqeen bulshada degan gobollada galbeedka Soomaaliland inay taakulayn ka geystaan abaarta baahsan ee ku dhufatay gobollada bariga Soomaaliland faahfaahinta warkani waxay nooga soo diray wariyaha iyaga Xuseen Caateeye jaamac oo ku sugan magaalada Boorama
guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada galbeedka Soomaaliland oo ay weheliyaan hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Soomaaliland oo habeenkii xalay toolya ahayd isugu yimiday gudaha magaalada Buurama ayaa waxay baaq u direen dadweynaha gobollada galbeedka Soomaaliland inay ka qayb qaataan abaarta baasan ee ka jirta gobollada bariga Soomaaliland. ugu horreyn waa kuwan guddida iyo salaadiinta dhaqanka oo halkaasi ka hadlay. hadlaannu nahay madax dhaqmeedkii gobollada galbeedka Soomaaliland. haddii aanu nahay waxaanu halkan uga baaqannaa oo aanu baaqan qaylodhaanta aan u dirannaa dhammaanba dadweynaha gobollada galbeedka Soomaaliland oo aanu leenahay abaarta maanta ku dhacday gobollada bariga in laga hawlgalo oo loo gurmado oo gurmad islaamnimo laga galo oo qof waliba wixii uu karayo ninka hadalka ku gurmanaya ka hantida ku gurmanaya nin waliba macal saxaafadu inay ka qayb gasho. waxaan adkaynaynaa, waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa dhibaatada maanta bariga ka jirta oo runtii dhulkii Soomaalida dhan maanta taagan, gaar ahaana Soomaaliland aad iyo aad iyo aad u saamaysay. inta ka soo hadhaysaaba in yar ay tahay waynu ognahay galbeedka laftiisa inuu abaaro badan ka jirana hawdhadii caalamiga ay yaryihiin wixii baha yaryihiin oo roobka daraacid aan la helin, haddana roobka karmeed aan la helin, haddana waxa weeye dee kaanu sanadko dhanba ku diin ee dabarwaaqo u noqotay kiiba waxay nimooday. waxaan aad iyo aad sadaa shoro u sheegan ugu baaqaynaa dadkaa ka doolqaadka ah ee ka yimid ee bari ee madaxiisa dilo ku soo dhow yahay ee garbeeyaasha garbeeyaha madaxa u geliyey ee magaalada soo gaaray ee halkaa magaalada ay qoyi ka wareegay ee madaxiisa u marayo ee magaalada ay ruq u marayo oo galbeed u socdo dadbanayo waxa weeye dhammaantood meeshay doonaan baha joogaan. waxa weeye dadka ay ku soo doolqaadeen ee abaartu u keentayo garabkaaga dabci, dhulkaad haysata dabci, hantidaada dabci, codkaaga dabci, hugaad haysata dabci. dabci baan leenahay hoos ugu dhig oo u dabci oo si dhiribsanaana oo magaraysaayo walaalnimo ah ugu soo dhaweey beeraley baanahay. haddaanahay galbeedka yaan u badannahay, beerahana waa ku kunahay. waqtigii beerla celinay way dhaaftay, ciddii caleen iyo calaf ka yaallay ka duubo, ciddayna ka dubnayna faraha ka qaad. waxa weeyaan taa duubtayna waa tu lagula leeyahay weeye. waxaan filaynaa runtii saa aynagu naqaanay inaad soo dhaweyntiinnii iyo wanaaglaynagu yaqaanay aad qabataa mar yaan ban hadday biyo tahay iyo hadday baa tahayba. dadka abaartu soo hayaamisay in ninba wuxuu u qaban karaa rag iyo dumar, dhallinyari iyo waayeel, beereley iyo hadeerada ku buur jooga beeraha laftooda, qaar buuraha jooga, waxaa jira dhul kule xaable. waxaan leenahay cid waliba halkay joogta u diyaar garowda dadkaa siday abaaruhu soo wadaan wax loo tari lahaa. dhammaan dadkaanay gobollada galbeedka u dhashay waxaan leenahay aad iyo aad baad abaartii hore uga qayb qaadateen, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. maantana abaalkii laynagu lahaan iska celinne war hala wax la bixiyo, oo cid kastayba waxaad karayso bixiya. dumarku baaqa way jeediyeen, khayr allah siiyo, laakiin inay deeyanay waxa weeyi dhexda xidhaanoy siday berigii horeba wax ururiyeen u ururiyaan baan doonaynaa. xuseen caateeye jama xuseen gaafneed telefishinka caalamiga universal magaalada Buurama. munaasabad lagu soo koobtinayo xildhibaanada aqalka sare ee la doortay ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar, waxaana ka qayb galay madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiin kale. faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Jowhar wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye. munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasima ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdillaahi Cosoble, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa, mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle, siyaasiyiin, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, fanaaniin, barbaarta Gaashaaman iyo xubno kale. iyadoona munaasabadani ay isugu jirtay sagootin iyo soo dhaweyn loo sameynayo xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan lagu doortay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Senator Fartuun Cabdiqaadir Karaama oo ku hadasha magaca xildhibaanada aqalka sare ayaa ka mahad celisay munaasabadda loo qabtay. waan ka soo bixi doonaa xitaa noo idmateen adinkana idinkama maarano dadkeeniyaa tihiin, waxaa rabnaa inaan garab taagnaataan hiil iyo hooba,
أننا وحنا يسنتور ديني أبارتين سيدا عطف كلسون دي الأماسي سيان أرى وهم هنسن تهين مدحوينا كحيقين كدولت كبريت كير شبيه لعلي قود لاوي حسين أي أسنى لدر دار محل لبعنا دا أغل كسرى سنة طبعا أغل كسرى المطلع يقومون بمشهد علم إيه هو أحد العالم العالم أغلوا مع المرسي بلانتهين يدوكوا رسيلة وإنين دورتي وإذا لعلى ومدع تكتيم من وراء كل تلسين وإذا أبسداء مشريعة وحق الوقت تأيب عني مشريعة دينة العالم madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosable ayaa asna mudanayaasha aqalka sare ee Hirshabeelle kula dardaarmay inay wax u qabtaan reer Hirshabeelle mar ugu dambeeyayno mar la weydiiyo kuma dardaarmayno waxa sanadada Hirshabeelle ee la doortay ee aan jeedinno inay insha Allah taala afar sano ay soo socoto نقول مثلا أقل قصادات بعض المالكة الصومالية إذا أمرك على حقا ومستيت كان ليا هاي ويستاقا هورمالين تيسا وحقبت كيسا توسين تيسا إيانا لما مدحوينا دولة قبلات كير شبيلة علي عبد الله عصبلة iyo xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta u anbabaxa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya Ismaaciil Cabdulla Sabriye Universal TV Jawar maamulka gobolka Togdheer iyo waliba gudiga abaaraha Soomaaliland ayaa waxay si wada jira rigbiyood ugu dhagax dhigeen deegaanka Coodan leh oo badanaaba dadka ay ku dhufatay abaarta ee gobolada Bariga ay isugu yimaadeen faafaynta warkani waxay noo soo diray wariyashayda halkaas ku sugan Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibrahim Aadan Ismaaciil oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Soomaaliland Cabdirisaaq Naaxuud iyo duqa degmada Burco Maxamed Murad iyo masuuliyiin kale ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay rigbiyood laga hirgelinayo deegaanka Coodan leh ee ka tirsan degmada Qorlugud rigbiyoodkani oo ay dawladda Soomaaliland si degdeg ah uga hirgelinayso deegaankaasi ayaa loogu talagalay inay biyaha uu soo saaro ay ka faa'iideystaan kumanaan qoys oo ay abaartu saameysay isla markaana u soo qaxay deegaankaasi waa kuwan mas'uuliyiinta rigbiyoodkani dhagax dhigay oo ka warbixinaya iyadoo maanta ay taariikhdu tahay bishii 10-kii bishii 19-aad maanta halkan dadkii isugu yimid faraxa badnaa agaasimaha guud gudoomiyaha gobolka Togdheer maayorka degmada Burco iyo xildhibaano gudoomiye xisbi kulmiye xildhibaanadii ay maanta noo dhagax dhigayaan riigii aan baahida weyn u qabnay bulshada baahida weyn u qabtay ilaahay baa mahadaale inaanu maanta dhagax dhigno riigii Coodan leh oo ah meeshii ay dadku ku soo qaxeen shanta gobol isugu soo qaxeen riigan waxa soo bixiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Siraaniyo ayaa soo bixiyay ku soo deeqay markii aan warbixintii dheereyd iyo kormeerkayagii aniga iyo gudoomiyaha degmada iyo wasiiradii ay hormood ka ahayd wasiir Samsam markii aan warbixintii ku celinay warbixintaydu waxay keentay in uu madaxweynuhu naga ogolaado maadaama meesha shan gobol ku soo qaxeen dad badan joogan inuu riig degdeg ah waa taladinkii aanu siinay madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqayna riig aan riigii hore la mid ahayn oo casri ah meelo badan ka soo shaqeeyay aan muddo contract naga qaatay inuu muddo yar oo kooban ku soo saari doono ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay inoo fududeeyo raacsanahay riigan maanta halkan aan riigbiyoodkan aan ka dhagax dhignay waxaanu si gaar ah ugu sii faraxsanahay muddo ayaanu aniga iyo barasaabka iyo isuduwayaasha iyo xildhibaanada degmada iyo shaqaalaha gobolka isuduwayaasha haday tahay iyo xisbiga odayaashiisa iyo madaxda gobolka Togdheer oo isku dhan muddo aanu qeylinayno oo abaara ka qeylinayno ilaahay maanta waxaanu ugu mahadnaqaynaa qeyladayadii haddii maanta marayso in rigbiyood halkan laga taago mahad waxa leh ilaaha maanta halkan isugu ka wada keenay inaynu u gurmano oo caawino dadkeena baahan waxa xuseed mudan baaqa koowaad inuu nooga yimi gobolka Togdheer abaarihii wadanka ku habsaday waxa ceelkan ka dambeeyay maanta aynu dhagax dhigaynaa kadib markii ay dadaal iyo kormeer joogto ah sameeyeen madaxda gobolkan oo hormood ka yahay gudoomiyaha gobolka khayr Allah ka siiyo
ريك بيوت كان اي دولة الصومالي لان كهير قلن لسو ديگان كاسي عودن لي ايا مركو بيها صوص سارا وحوين كتري دونا ويساس كفراها بادن يكو هرادن ديگان كاسي او يا بارتو سوق حساي حبيب ايقا حسن يونيفرسال تي في مقالة برعو اوغاس عبد الله اوغاس فارح وكم دا وضياشا دقان كصومالي دو ربعين تكولها اللي عدادو ايا شاقين اي فرقلين توقتا lagu hayo soo xulista kuraasta aqalka hoose ka imanaya beesha u matalo ugaaskaasi faafaynta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga maxamed maxamuud awadan ugaas abdullahi ugaas faarax oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada cadaade ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka galmudug kana mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa sheegay in fargelin joogta lagu hayo soo xulista kuraasta aqalka hoose ee ka imaanaya beeshiisa ugaaska ayaa sheegay in fargelinta dhinacyo badan ay ka imaanaysa hase yeeshee loo baahan yahay in wax laga qabto si dadka loo qanciyo isla markaana ay u soo baxaan xubno matali kara bulshada waxa ka muuqata inay ujeeddo dheer leeyihiin oo inta muuqata ka fog oo aan wanaag dalka iyo dalka midna ahayn dalka ma muwaafaq taraa wax tarkiisi dalkuna ma muwaafaq taraa inuu maanta dhibaato iyo isqabti loo gelin wayna fuliyeen waxaan dowladda sare dowladda caalamka oona kaalmeeya waxaan u sheegayaa sheeka la tuuro waa la diiday in la arko ama qoraalladiidi hala aqbalo oo meesha usoo diraa washa runta ama aniga inuu helmi hadalaan aqoon lama arkin tiisa aan kaalin soo qaaday laakiin maamul aan wax la dhisno wax la wado ma joogaan dabdaba mara ku socda wax inay boobaan raba wax lu gooyaa ku jira saacad kasa dhexdaa waxaan u sheegaya maamulka soo dalka dabadeedna waxaan u sheegaya communityyaasha banaanka jira oo dalal kale jira oo shaqadaa wax ku leh yaa dadkaa dhibaatada ka taagan dhismaha magaalada cadaada hal shay oo aan ila la gelin ho qof loo leh waxaan u baahanahay in faragelina la kusoo sameeyo oo haddii ogayaasheedu khaldan yihiin ama odayaasha kale khaldan yihiin lalagu qaado dembil aan hagan mana jiro laakiin annagu qaladka ay nagu sameeyeen aan rabnay wax laga qabto maamulka dowladdoona wax laga qabto mad qabsoonaadeen waa xun yahay waa dabamaro waa danar gaara raajigood wixii nagu dir markaa keento waa la diidayaho iska tag aa laga xag dambanaya maxamed maxamuud awaadan tifiga caalamiga universal cadaado madaxweynaha maamulka hirshabeelle ayaa waxa uu saraakiil u magacaabay magaalada beledweyne si ay uga qayb qaataan amniga magaaladaasi waxaana arrintani tv-ga universal mar uu siinayay waraysi gaar ah u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka hirshabeelle cismaan axmed barre faahfaahinta warkanina waxaa inoo soo diray wariyahayaga sakariye maxamuud timo cadde sheekh cismaan axmed barre oo ah guddoomiyaha maamulka hirshabeelle ayaa tv-ga universal waxaa ugu warbixiyey dhismaha maamulka hirshabeelle iyo howlaha baarlamaanka uu qaban doono waxaana uu sheegay in maalmihii u dambeeyey magaalada beledweyne ay ka dhaceen falal amni galadku ah taasna ay sababtay in magaalada beledweyne uu saraakiil u magacaabo madaxweynaha maamulka hirshabeelle kuwaas oo ka qayb qaadan doona amniga magaalada beledweyne wallahi hadda waata waa beledweyne iyo boolaburde iyo adiga muxuu ahaay balcad iyo kulli waa isku mid waa shaqeeyaan maamuladii waxaan ku sheegay dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa ka shaqeeya maamuladii hadda yacni hoostaga weliba muxuu ahay xarunta dhexe marka wax weyn hadda kama jiraan inaan tagno iyo inaan tegin mar hadday dowladda ka shaqeynayso macnaha inaan tagno wax muhim aada umaha madaxweyneyaaba tageda inta kale way tegi doonaan xubno baarlamaana tegi doona dalka dib ushiisiina loo qaban doonaa yacni baahida asaasiga ee shacabka ayaa xoog waran ugu samayn doonaa yacni shaqada waa bilow wax badan baa aa dhiman marka wafuudaa loo kala deegi doonaa waxaa kaloo xusid mudan madaxweynaha wuxuu magacaabay saraakiil yacni amni ayuu magacaabay oo hiiraan u magacaabay si xoogaha ayaa shaqaaqooyin yaro meeshaas ka dhacay u xaliyaan ay u xaqiijiyaan howlaha ammaanka u xaqiijiyaan marka shaqada waa socotaa waa bilow laakiin waa meel fiican imri waa socotaa sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in dhowaan qaar ka mid a xildhibaanada maamulka hirshabeelle tababar ay u aadi doonaan magaalada muqdisho maaliya jawaari wax badan baan yacni kawada hadalnay waa odagii baarlamaanada
إن بارمان كاس توبر لو فراي إن لا تيينا إن هو هاي يعني اسمها جديد ولا أي قريب غادني يعني إن حيرها صادق قريب غادني يعني إن يعني جنوا إنك بارمان كا وحبتنا كوضح له تدمر قاعد تسألين سا إن أو أن حرير في عن لنا هاي حرير كنا ندوا وسيس عندنا دي إلهي له هذا وأنا هذا ووأوزع حريرنا هذا حرير كاين كلام قارنا قرر الله تعالى حندوننا إن بارمان كا قريب كمدة تريرن لو وقفت مقدشو بار أدي ترجعي سيرا لواتن إيو إنك بدن يا مقدشو تريرن لو قبنا دونا تي وأنا تاسم حفظ بارمان كا سوماليا آدي هذا نبهج علينا اللي بقدون كيس أيه فوزي ذكري محمود تيم عدا يونيفرسال تي في جوهر حفلة لغو قدون سينا شهادوي ناردي كقلن شبسي جامعة دا مصر ايسو ابابولين ارو كاردة دا سوماليهد قاهرة وحانا كسو قيب غلي مناسبة دا سيدن جراها سوماليا وفر ديا دل كاسي مصر اسلامركانا وكيل كتوك تدا جامعة دا مصر مدن عبدالقيني محمد وعايسي وليبا شيخ محمد شيخ ابراهيم كينياوي فافاينتا وركاني وحي نوصو دري وريها يقع عبد العزيز قاسم درو حفلت لغو قدون سينا اي شهادوين ارديك قلن جبسي جامعة ده دلكني مصر او ايسو ابابولين اروكا اردي ده سوماليات اي مقالة ده قاهرة ايا وحا لغو قبتي هولك شيخ زيد اي جامعة الازهر حفلتان او احمد سند كستلو قبتو اردي ده قلن جبسا جامعة ده ايا لغو ديرو قليا يدو سند كانترا اهان اي قارين الا ايو لبيو كنتون اردي وحانا كسو قيب قلي جاليات ده سوماليات قيبه دي كالدوان سيدو قلي وحاكمت اها dadkii ka soo qayb galay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Masar isla markaana ah wakiilka joogtada ah ee jaamacadda Carabta Mudane Cabdiqani Maxamed Uays diblomaasiyiin iyo daaciga caanka ah ee Soomaaliyeed Sheikh Maxamed Sheikh Ibrahim Kinyawi kelmadihii soo dhaweynta martida ayaa u dhacday sida tan مناسبات سعيدة إن العاوة كسوة قبل فالحدة علاقة يبصروا هذه الكوكوة النيرة افتيمة يساء لليرو يقبلوا ويرش صومالية قبل صومالية ثلاثة أسعة كنتنة فالحدة هو إن علاقة يبصروا العاوة هو مرحلة يكسوا قدبين نوش آتي آتي قالوا هو كل قدبين مرحلة يكسوا قدبين إنا نقيب سنة آد إياد إياد أفرح سنة يجب أن أهم بليانينا على أن يكبوا ليسا كو يغفتوا الله كو أنفعا بلا وضعنا ومدوا لنا أيو وآيو دوكو ينوو آيو واحترا الله يكبوا إنا نبرو أما يسو رستاتيو أما نصف قنسولك عصيب السفاري قصوا بيري توفيق أحمد عبدالله أكي ألكترين الله ونحر استاذ سفيرك ماشي شوي ترى مدودة دير كلمتين إنه كلها دنيرة سومالية وحتر كذا وحبر شذا كلمتي لأحباب الخريجين والخريجات حفظكم الله تعالى ورعاكم حقيقة يسرني الوقوف بين أيديكم بين أيدي هذه الوجوه الطيبة النيرة أرى سعادة اليوم تغمر وجوهكم لتحصلكم على شهادات التخرج بعد تعب وعناء واجتهاد فهنيئا لكم فهنيئا لجهودكم وسعيكم المبذول في سبيل تحقيق رغباتكم مع تمنياتي للجميع بحياة سعيدة ومستقبل مشرق منير عبد العزيز قاسم يونيفرسال تي في قاهرة مقالة بوهو لنا وحا لغا فري دوكسي سري او لغو براندونو فرسامة دا قاعنتا مناسبة دي لغو فري دوكسي قاسي او اي كاقب غلين اقوان يانو وحقر دي ولي بددوين كلايا وحا اي شاقين
إن أي تاني وحوين كتر دون توش شغلة أنت بحسن هاي ستدلني يرضى أما باي كتير ريبان دلني يرضو ففأنت وركني وحى مقالة بوه اللي نقص ودري وريها هيجا خضر عون إسماعيل دوكسيغان او احمد نو عيسو كعوسو بيهاي ديگان كا ايا لغو برانا يا فرسامادا غعانتا سيدار دسمياشا غيلاد بيحنتا بابورتا كورانتادا نظام كا قبوچينتا ايا حرفادakale او دادكو آدوغو باهان يهين ايا لغفوري مغالادا بو هودلي انجنير عبد الرحمن احمد اسماعيل او احمامولوها يا ساساها دوكسيغان ايا شيغيون دالي يرادا اي باري دونان حرفادو فرسامادا غعانتا كوا سو اي كوشا قيسان كران كغان باقصان دونان تهريبكا ايا شقالا آنتا iyadaliyaradi iyo daayirti waxay maamulka ku daadanayaan badaha fogfog waxay ku baabayaan saxare iyo dhul ciirsila ah taasoo ay ku kaliftay in ay qawadeen noloshi in ay ku dhacday maxan bar wax la yahaydo shaqalaan way waayay fursada shaqo schoolkan waxan kala u furay number 2 in dadkaas bal lagu soo celiyo moralkooda iyo niyadooda een lagu qancayo inay lugood joogan si oo dugsigaana uu soo rageliyo inay bartaan xirfado ay ku helaan shaqooyin wanaagsan oo ay ku heli doonaan dakhli wanaagsan hadii ay ino dugsi sare farsamo gacmeed waxa uu qaadanayaa arday ka baxay dugsiga dhexe waxa uu barbar taagayaa dugsiga sare caadi ah ardayga markuu dugsiga dhexe ka baxo oo galaya dugsiga dibadda uu ka baxay doonaa 3 sano oo dugsi sare oo farsamo gacmeed dadkii ka soo qayb galay furitaanka dugsigan oo ka socday qaybaha bulshada ayaa ka hadlay dareenkooda waxayna soo dhawayeen furitaanka dugsi noocan ah oo laga hirgeliyo magaalada Buuhoodle laakiin sidee la barayaa dumarka 100 kun markay haysato ama biil u qaadato 6 ay u isticmaasha 4 ay meel u dhigato waa wax aynu dhaqaale ku abuuri karno guriyeheenuna faqriga faraha badan iyo baahida faraha badan runtii ay kaga badbaadayaan qaybta dumarka insha Allah ta'ala fil mustaqbal waynu ku dareyna labada qaybood ee hadda la bilaabay mooyana qaybaha kale inaynu iyaga insha Allah ta'ala ku xajino oo aynu bilownay rajaynayna de soo dhawaadaan idin leena gacmo furan waxaan oran lahaa war waa fursad weyn oo timid ninka Cabdiraxmaan wixii yaqaanada waa yaqaana waxaan qoonaa hadaan u sheegaynaa war aan labada gacmo isugu geyno arinta aynu aad u taageerno aad iyo aadna u soo dhaweynayna waxaan is leeyahay baahida deegaanka talaba toog weyn weyn xirfad hadda xirfad la ugu badan oo kuliya ustaad magaalada jooga waxaan ku dhahdaa nolosheena si toos ah ugu xiran oo marka qofku uu ka takhrujay ka baxo uusan shirkad soo taageynin ama xagaan shaqo u doonta uusan oranaynin ee albaab walba ka shaqayn karayo baan u baahanahay shaqada foundational gaab aan ku raadaa aad baan u soo dhaweynayna insha Allah ta'ala khadar awl ismaaciil telefishinka caalamiga ah universal buu hoodle boqolal arday Soomaali ah ayaa waxay ka qalin jabiyeen jaamacadda ku taala dalkaasi Malaysia haddaba faahfaahinta munaasabadan sida u dhacday waxay noo soo diray wariyahayaga ku sugan halkaasii Saciid Cumar oo isagu laftiisu kamida ardayda ka qalin jabisay jaamacaddaasi dalka Malaysia muddo 4 sano kadib ayaa maanta lagu abaalmariyay ardaydii dhameysatay waxbarashadooda heerka koowaad ee jaamacadda Islaamka Malaysia arday Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa qalinjabintaasi waxaana ka muuqatay wajiyadooda farxad oo ay la qaybsanayeen asxaabtooda ku dhaqan Malaysia iyagoo muujinayay inay aad ugu faraxsan yihiin guusha ay ka gaareen waxbarashadooda ardaydaasi ayaa ka baxay kulliyada kala duwan sida cilmiga siyaasadda, dhaqaalaha, shariicada Islaamka iyo waliba teknolojiyada. Ardaydaasi oo qayb ka ahaa ayaa dareenkeena la wadaagnay dhammaan waalidiinteena iyo asxaabteena. Magacaygu waa Maxamed Idris Cali, waxaan qayb ka ahaa ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Islaamiga ah. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteydii oo igu soo tiriyay tacab beeshay. Anoon aan sheegi karin magacyadooda hal aan u kala sheegi karin laakiin dhamaantood isku qabanaya adeeryaal ee dooyin habaryaro iyo dhamaan asxaabti ila qalin jabisana sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo asxaabti reer KL ee ka soo qayb gashay ee tirada badan ee runtii qeyre igalisay ka soo qayb galkooda boos weyn ii buuxisay waxaan leeyahay hambalyo ayagana waan mahadsantiin asxaabta cilnaya waalidiinteeda oo garabka igu soo siisay muddadii aan waxbarashada soo waday waalidiinteedoo kala hooyaday iyo aabahay iyo adeerkay maxamuud iyo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkay ibraahim iyo walaashay zahro iyo dhamaan walaalahaygo idil waxaan leeyahay dhamaantiina aad baad u mahadsantihiin heerkan maanta aan taaganahay la'aantiina ma aan gaareen waxaan leeyahay dhamaantiinaba ilaahay idinka abaalmariyo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa asxaabteyda reerkayga intu wada joogto dhan
ugu horeeyso maamadeeda maama Safiyo ayadana maanta ila joogto waxaan leen dhamaantiin aad baad u maasantihiin farxad baad muujiseen farxadaad ii muujiseen idinkuna Ilaahay idinka abaal mariyo iyo magacayga ah Cabdulla Cabdi Maxamed waxa aad ugu faraxsanahay inaan noqdo ardayda ka qalin jibisay sanadkan 2016 waxa ka soo baxay ama ka qalin jibiyay kulliyadda economics ka qasatan ahaan finance een waxa aad meeshaan ugu hambali ugu mahadcelina waalidinteeda Cabdi Maxamed Warsame iyo Xaw Ismaaciil Jimcaale waxaan aad ugu faraxsanahay in dadkan dhan dhamaan asxaabta ka soo qayb galaan Ilaahay laakiin kow mahadda leh ina maanta ku guuleysto shaqadaana waqti badan soo waday Masha Allah meesheedana ka sii wadaa Assalaamu Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anigu ah Maxamed Xasan Axmed oo ka qalin jibiyay jaamacadda Islaamka kulliyadda IT waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jibiyo jaamacadan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiinkayga aabaheyga Xasan Axmed iyo hooyadeeda Miski Maxamed waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa asxaabta dhamaan ee kasoo qalin gashay xafladdaani sida ay qabsadaan farxadda maanta ay la wadaagaan ma ahan kaliya jaamacadda Islaamka balse jaamacado kale oo ku yaala Malaysia ayaa iyana sidoo kale ka qalin jibiyeen arday Soomaaliyeed oo aad u fara badan Saciid Cumar Universal TV waagag daawad weli halkaan nagala socotaan waa studio TV ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa warar kale wariyashaydu noo soo dirayaan waxa kamida hay'adda Care International ayaa 98 booyadood ay ugu tala gashay dadka reer guuraaga ee abaaruhu saameeyeen waxay maanta u kala dirtay koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag waxaana munaasabadii shaacinta gurmadka biyo dhaabinta oo lagu qabtay afagaaraha hore ee xarunta guriga ay Care International ka degan tahay magaalada Ciirigaabo ayna ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sanaag maayirka degmada Ciirigaabo Culima Awdiin iyo mas'uuliyiin kale ugu horeyn ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyay biyahan iyo waxyaalaha kale ee ugu deeqeen dadka reer guuraaga ah ee abaaruhu saameeyay Sabdow Bashiir Cabdi oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Care International waxaan maanta halka ku dafureynaa biidan oo dadka looga deeqay dadka abaaraha saameeyeen hay'adda Care horena ilaa iyo 300 oo booydad baan hore u bixinay laakiin maanta waxaa inta laga bixinayaa 98 booydood oo dhanka jidda koofureed iyo jidda bari oo meelaha goobaha dadka isku soo guureen ah waxa kale oo jira alaab yar oo ilaa 70 qoys loogu talagalay maacuun oo dadka aad u liidir oo soo barakacay loogu talagalay iyadana way ku jirtaa waxyaalaha loogu deeqay dadka hawshaas waxa naga qayb qaadanaysa dawladda ayaga soo xulaya meelaha dadka u daran oo dhibaatooyinka aad u gaartay amaayirka degmada Ciirigaabo Ismaaciil Haaji Nuur Jamaal Haaji Dhiluc oo ka mid ah culimada diinka Ciirigaabo iyo sidowaha biyaha Abakar Xuseen Xasan oo iyaguna fagaarahaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa marka koobaad Allaah ay nuudiisanaynaa daweena waaxdka inuu naga jabiyo abaarta Allaah ay wajilacsanahay noo soo deeq oo naga jabiyo abaarta marka labaad hay'adda Care International oo runtii ilaa 400 oo booydoodna ku deeqday aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu naga jabiyo abaarta Ilaahay baynu baryaynaa dhibaatada abaarta ee baahsan ee dalka oo dhan ah inuu Ilaahay naga dulqaado waxa weeye hay'adda Care runtii dadaal fiican bay ka muujiyeen gobolka waxa weeye waxaan leenahay hay'adaha kalena inay ku daydaan ayaa loo baahan yahay iyagana waxaan leenahay aad baan mahadsantihiin Ilaahay baa jibinaya abaartan laakiin dadaalka halkeena ka sii wada maalintii koobaad ee ay Care biyo ku qaybisay intii abaaruhu jireen aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waxaan leeyahay dee intaa ugu la sii dhawaada oo hawlka madaale weli waa hogadii gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa wuxuu yiri waxaan runtii u mahadnaqayaa hay'adda Care International oo biyo 400 oo booyadood ah waxa ka dhiban baan u maleynayaa 3 ama 4 la siisay loogula deeqday aad baan runtii ugu mahadcelinayaa 3 maalmood gudahood bay ka soo jeedeen baaqi aan markasta oo aanu yaani u soo bandhignana si degdeg ah wax u keenaan waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin Yuusuf Cabdi Xasan Cadde telefishka caalamiga Universal magaalada Ciirigaabo qadarintan mudan oo intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii TV ga Universal idiga imanaya xarunta TV ga ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxa idinla socodsiinaya anigu Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseena warkan mid lamid inta ku kulmi doono waxa idiga tagnaa asalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh